وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا kusoo dhawaada akhyaari barnaamijkeena todobaadlaha ay waxbarashada oo todobaadkaas idin soo diyaariyo isla markaana idin la socodsiiyo anigoo farax badan ah todobaadkan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa gaarsiiyay dugsiyada sare ee magaalada Jijiga buugaagta ardayda ee daabaca ah buugaagtan ardaydu way u baahnaayeen hadda ka horna way ku yaraayeen oo saddexdi arday ayaa la isku siin jiray hal buug oo ku akhriska ah talaabadanina waa mid jawaab u ah ballanqaad muddo bil ka hor ahayd uu ardayda ka qaaday wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida mudane maxamed faatax maxamed oo ahayd inuu u keeni doono arday kasta hal buug iyo maada kasta waxayna ardaydu talaabadan ku tilmaameen mid muhiimad u leh waxbarashadooda kana saacidaysa inay imtixaanka natiijo ka keenaan runtin haddii aan ka hadlo waxbarashadii isbeddelka dhacay horta isku mid maaha berigii hore ardaydu waxa mid dadaal jirin ardayga xariifka sidoo kale is dhigin jiray ardaygu waxa mu qabsan jirin sababta qof kasta oo maxan kuraday iskuulka dhigta wuxuu isku halayn jiray in qish la siin doon mise laakiin markii nidaamkii iyo xaalahaas iyo fikrada xun loo bedelay ardaydana maxan kuraday fikirkii xumaa ee qishta inay sugin laga saaray arday kasta wuxuu isku dayay inuu dadaalo oo waxbarashadiisa ka soo baxo arday kastana wuxuu isku dayay inuu siduu waxbarashadiisa uga soo bixi lahaa imtixaankan isagoona qish la siinin oo ugu baasi lahaa sababtoo ah qishtu wax faa'iido ah ardayda umayn lahayn ardaygu maanta qish marka la siiyo uu jaamacadda tago wuxuu aqoon isagu lahayn ayuu jaamacaddii ku tegey islamarkaasna waxaa dhib ku ahaan jirtay inuu ardaygu jaamacadda sii wato oo markaas jaamacadda uu kasoo noqon jiray balse laakiin ardayga iskuul kimiga kusii dadaala dhibco wanaagsan keena maxaan ku dhahday jaamacaddana uu dhigan karaa oo midaasna anigu waan aaminsanahay annaga ka ahaan dugsigeena sare hadda ardaydu sidii waxaan ku tusaale qaadanay ardaydii naga horreysay maadaamana wax qish aanan la siinin taasna waxay annaga tusaalano cad noo noqotay inaan qof kastaba wuxuu keensada oo keliyata uu helayo muhiimaduna waxa weyaan dadaalka oo keliya qofkii dadaala imtixaanka uu baasi karaa jaamacadda uu soo dhigan karaa annaga ka ardi ahaan ardi kasta iyo maxaan ku dhahay wiilya gabadh maamulka annaga ahaan macalimiintanada iyo iskuulka annaga way ka go'antahay in imtixaanka si bilaaqisha ardi kastaba uu baaso maxaa yeelay ardi kasta imika maadaama waxaana lagu weecdigeliyay inay naqish jirin ardi kastana wuxuu ku dadaalayaa siduu imtixaankiisa ugu baasila isagoo naqish la siin sababtoo ah muhiimadu waxa weyaan in imtixaanka lagu baaso bilaaqishu ardigu dadaalkiisa oo keliya iyo wuxuu keensan si uu u helo buugtan aan qaadanay si fiican mar u faraxsanay maadaama oo dabugla-aantu dhibaato aada ugu weyn tahay aada u baahsan tahay waxaad baratay oo haddana revision ku samayn weydo waa dhibaato haddii aad buug oon laguu qoro macalinku muqararaad buu soo qaadanayaa macalinkan wax kuu dhigayaa laakiin haddii buugtii oo toosa lagu siiyo waxaad aad uga fahmisaa waxa aad baratay ood habeenkii soo akhrisato saa daraaddeed waan ku faraxsannahay wasaaraddu bugaagta noo keentay waxaan dhigtaa iskoolka sheekh cabdisalaan maanta bugaagtii wasiirka waxbarashada noo yimaado bugaagtii na siiyey kol hore aanan laibrari haysanin iyo waxaan wax ka akhrisanno iyo waxaan su-aalaha hormoonka hoogmoorkee kaga soo shaqayno aanan haysanin oo maantana la siiyey bugaagtii daabac ahaa ee iskoolka ku saabsanaa inkastoo dowladdu ay aada ugu maadsan tahay inay bugaagta ayna siiyaan oo na ugu mahad celinayno aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waa toddoba buug toddoba buug weeyaan inta kalena waa rajaynaynaa ina la siiyo maadooyinkana la siiyo waxaa ka mid ah matis civic iyo t d ingiriis iyo chemistry physics iyo biology marka maxay kaa saacidayaan masalada bugaagtan maadaama imtixaankii heer qaran ee fasalka laga timaado oo sanadkan bilaa qash ah oo in qash aan laysiinayn aad ogtihiin muxuu kaa caawinaya bugaagta horta aad bay dowladdu u maadsan tahay wuxuu naga saacidayaa hogmoorkiigi naloo diray iyo mashraagii naloo diray waan kaga shaqaynaynaa inkastoo iskoolku hadda aada u fiican yahay waxbarashadiisu fiican tahay haddanana aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda waxaanaan run ahaantii ugu mahad celinayaa wasiirka waxbarashada maanta noo yimid halkan oo na siiyey buwaagtii dhammaantood biology iyo dhammaan inta maado aan bar laakiin intii natural ahaan iyo wixii loo baahnaa marka aad baan wasiirka ugu mahad celinayaa iyo dhammaan inta maamulayaasha soo garabkan dhahaantii imtixaan baa soo socda imtixaankaasi wax qish iyo wixii waagi hore laga sheekaynayay inayna run ahaanti jireen baan u maleeyaa ya intaas waay naga caawin aad maadaamana qish iyo waxyaalaha aanan jirayn waa aad bay nooga caawinayaan run ahaantii aad bay u fiican yihiin
maanta buugta nala sii aad baan ugu faraxsannahay waayo waxaan sugayaa imtixaan intaraansi oo qaran baan sugayaa marka waan u baahnayn baan leeyahay way ku mahadsan yihiin dowladda maamulka macalimiinta wax kastoon ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay buugta in nala siiyaba wax badan bay naga saacidayaan waayo waqtiyo badan oon firaaqo leenahay oon u baahnay inaan akhrisano yaan akhrisanayna maadooyinka naturaalka ugu muhiimsan sida biologyga physicska chemistryga also matska ingiriishka intaasoo kale aan u baahnayn wallaahi buugta maanta aad baan ugu faraxsannahay muddo badanna waan sugnay inaan qaadano alxamdulilah haddaan maanta baahi weyn baan u qabnay haa waayo buugtan maanaan haysanin eega hadduu casharna dhaafo ama haddaan casharka macalinku wuxuuna noo qoran buugtanaanu ka dhexlina ka akhrisanna marka mahadsantiin baan leeyahay idinkii dhammaan intii ka qayb qaadatay maanta buugtan inay noo siiso waa run wallaahi billaahi diyaargarow aad u badan baanu samaynaa had iyo jeer iskuulka sanadkan sanadadii hore uu ka duwan yahay waayo waxbarashada iminka waa la adkeeyey cid aan waxbaranna dee eega kama gudbi saan umalaynaya fasalka 12aadka marka aad baan ugu faraxsanahay diyaargarow badanna wallaahi waan samaynaa oo shanta cashaba iskuulka ma jaro waanu nimaadna alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay marka waad mahadsantiin dhammaan inta buugtanada ka qayb qaadatay bixinteeda iminka buugta waa lagu siiyey waad qaadatay maxaa ku qorsay waxaa ii qorshaysan buugta inaan ka faa'iidaysto siday tahay uga faa'iidaysto oo casharada muhiimka ah iyo wax kastoo ku jira aan si fiican aan uga dhuuxo insha allah buwaagta naga siiyana waan ka faa'iidaysan doonaa baahi badan baan u qabnay sanadkan u diyaargarowga itixaamka aad ayuu u fiican yahay saan rajaynayana insha allah waan baasi doonaa sidan loo siiyeyna waan usoo gudanayna waan akhrisan doonaa insha allah waxay ka koobayn maadooyin badan maatis biology physics chemistry adu maadooyin badan ka koobay marka maadooyinka ugu muhiimsan waa naturalka anu biologigan xiiseeyaa dee maadaama oon dhaktar haddii layra inaan noqdo aan rabo saasaan u xiiseeyaa daabacyada maanta waa lanasiiyey waan ku faraxsanahay balse laakiin farxaddaas waxay aad noogu fiicnaan lahayd in halka hore lanaga sii daabacda hadda waqtiguu dhammaaday waad ogtiin bishii waxaan ku jirnaa lixaad marka waxbarashadana aad bay u liidataa daabacyadu aad bay nooga soo liideen hadda waqtiguu dhammaaday imtixaanka waxaa nooga harsan 3 bilood aan aad u dhammaystirayn ama foonkii marka waxay ku fiicnaan lahayd in xagga hore lanaga sii daabacyadan haddana waqtigu waa naga dhammaaday balse laakiin intaan ka gaarsiina waan isku daynaa inaan akhrino adnaga waqtiga nagu dhammaaday balse laakiin dadka kaleeta naga dambeeyey 11ka hadda oo kaleeta soo galay in maxaan ku dhahay looga sii dugtoonaado oo horey looga keenay daabacyada maanta waxaan lasii 7 buug oo intii muhiimka maadooyinka muhiimka ideeyaan bio chemistry iyo maths intii muhiimkaad baa ku jirta maanta dowladdu waxay noo keentay buugaag oon naga maqnaa in badan oo maanta noola keenay haddaba buugaagtana hadda waxay naga waxtaraysaa sidaan cashraanta si fiican ugala soconno wayna aada ku maasan yihiin dugsiga sare maamulka magaalada jijig waxaa noogu keenay buugaagta waxaa noo keenay xafiiska deegaanka waxbarashada waxay ahayd buugaagtan oo keliya maaha buugaag horena loo sii qeybiyey walow ay koobi haayeen iskugu jireen koobi iyo orijinaal haddana waxaan mar labaad aad ugu faraxsannahay sida yacnihii ay noo caawinayaan xafiiska waxbarashadu ee ay buugaagta aynoo hiiliyahooba ay nooga garab taagan yihiin insha allah saan rajaynayno waxaan rajaynaynaa inay naanfici doonaan maadaamay na quseeyaan imtixaamaadkan iyakana naga soo qaadi doono insha allah waxay buugaagtan waxay arday ahaan naga anfacayaan waxa weeye silibiskii anaka na quseeyey maxay ahayd casharaanteedii imtixaanka noogu imanayay baa ku yaala casharaanta halkan baa laga soo diyaarinayaa markaa haddaan buugaagtan si fiican u akhrino taa macnaheegu waxa weeyaan waxaan guul ka gaari karnaa oon midhodhal buuxda ka gaari karnaa imtixaanka maxay ahayd intaranska waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan helo baadadood afka soomaaliga oon horey u jirin ardi 12aad inu qaato maadaa af soomaaliga noo kena xafiiska deegaanku oon horey loogu jiri jirin maadaama fasalka 12aad la degan jiray inay ardadu soomaali la siin jirin laakiin maantan aad ugu faraxsanay inu xafiiska deegaanku soomaali la siiyey buug horena aad baana la siiyey xafiiska waxbarashada iyo ka maamulahaan iskuulkaba buugta waan haysanay maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan buugta helo buugtana naga saacidi doonta inaan imtixaanka si fiican haddana akhrisano onu si fiican imtixaanka u gudbi doono maadaama qashki la joojiyey inaanu dadaalo dadaalkaygaanu kuseeno buugta maadaamaan buugta haysano hadda waxaa naga dhiman oo keliya waa akhriskayga haddana akhrisanana waxaan boqolkiiba 100 hulnaa inaanu ku guuleysanno imtixaanka annagoo gaar ahaan ardayda fasalka 12aad waxaan ugu mahadcelinaa maamulka iskuulka iyo xafiiska waxbarashada ee noogu saacidi maanta inay buugta noo keenaan
ما شاء الله والله سفي عم بنا دسكو ديارنينا وحدا أنا كده من ملا لايبريري قاعد بوقتي وحدوني ونود دميسترينين سنة كوري سنة كم معلمين في عنو نسنا سفي عنو قديا ما شاء الله أنتي تدار كي جنون تدار لنا أنت وحبرت أن وحبرت أن وحبرت أن وحبرت أن وحبرت أن بروا خجارني وحبرت أن وحبرت أن وحبرت أن برتان برتان بروا خجارني هرتا مركو هوراي وحبرشده والله هير في عنا كما تاغني طلبنا استيدات مركو هوراي وهي هاد ارضي قش لغو بخيو يو ارضي لعق ديبتو باستا امي كنا سفي عما والله وحدغنا وحبرشده هرتا هير في عما انا كسونا inaan qish laan ku baasno taleedadan ku jirna talabaadna waxa jirta sidaadka markii hore waxay ahayd ardaydu badankoodu walaa isku ma daalin jirin waxbarasho in aw akhris iyo waxyaaba imkana waxan ardaydu badankoodu waxay wada ku tala jireen inay wada akhriskooga waxbarashadooda heer sare ay ka wada gaaraan ardaydu awal hore waxay u dadaal waayeen mid kasta wuxuu oran jiray qish ba la isinaya ama mid kasta buu xoodan jiray qadarkii ba ama maamulaha ama qofan ayaa qashisinaya ayaa kaashanaya imikana arday kasta markuu ogaaday inaan waxaas jirin oo imikasi cadaalada oo ardaydu ay wax bartaan nin kasta ba aqoontiisa ugu baasayo nin kasta marka sida darteed uu dadaalaya wuxuu isleeyay adigu yaan adigu hoosin oo ugu sare duu aad baan u dadaalnaa oo si fiican baan wax akhrisanaa inay ma sidii hore qashti hore ma jirto hadda aad baa loo adkeeyay waxbarashada markaas si fiican ma wax akhrisanaa aad baan u dadaalnaa maxay qashtina ma jirto qashin markaa ma jirtaa la yidhu foona lama buuxinaysta dadka aad buu adkaaday dhammaan ardayda fasalka 12aad ee u diyaar garowga jaamacadaha ee deegaanka oo dhan muddo hal toddobaad gudihii ah ayaa lagu gaarsiin doonaa buugaagtan sida uu sheegayo agaasinka waaxda horumarinta manhajka ee xafiiska waxbarashada deegaanka soomaalida oo aan wareysi la yeelanay mar uu guda jiray qaybinta buugaagta manhajka fasalka 12aad saaka waxaanu nimid dugsiga sare ee dugsiyada sare ee magaalada jigjiga oonu ka sameeyneynay buug qaybin ardayda dhigata fasalka 12aad ba waxaanu sameeyneynay buug qaybin maadaama oo reeshooga buuga iyo ardayga ee dugsiyada sare ee deegaankeenu uu yahay mid aad u sareeya oo halkii buug saddex arday ayuu eega taagan yahay 1-2-3 reeshoo buu taagan yahay marka maadaama oo sanadka laga guuray imtixaankii fasalka 12aad waxa heer qaran aynu qaadanaynaa inay tahay imtixaankan u diyaar garowga jaamacadda ee fasalka 12aad ardayduna uu dhibaato xagga buug yaraanshihii ay haysatay waxaa jirtay ballanqaad uu wasiirka xafiiska mudane maxamed faatax uu sameeyey bil ka hor oo ahayd bil gudahooda in ardayda dugsiyada sare ay ku helaan buugta ay u baahan yihiin oo dhan oo si oo la gaadho 1-1 ratio la gaadho halkii arday inuu helo hal buug halka ay hadda ka hor ahayd halkii buug saddex arday oo kale in la isku siinayo deegaanka oo dhan marka waxa la siinayaa jigjiga kaliyata ma maanta waa bilowgii inaanu magaalada jigjiga maadaama caasimadii tahay in dhammaan ardayda fasalka 12aad dhigata hadday general noqoto hadday social noqoto in buugaagta 1-1 ama hal buug iyo hal arday ay u helaan isla toddobaadkan gudihiisana dhammaan deegaanka dugsiyada sare ay ka jira ee fasalka 12aada iyagana saasoo kale ayaanu u gaarsiin doonaa laba siyaabood labadaba way keeni jirtay midii waxaa weeye caqabad xagga baajeedka ah oo mataqaanaa inaan baajeed ku filan had iyo jeer loo qabanin manhajka haddii aan baajeed loo qaban lama soo daabici karayo miisaaniyad ku filan aan loo qaban lama soo daabici karayo buugta loo baahan yahay ardaydu ay tahay inay gaadho caqabada labaad ee jirtayna waxay ahayd bureaucracy ah xagga nidaamka qandaraas bixinta oo kale oo uu dhici jirtay jiitamid dheer oo kale ay dhici jirtay halkii loogu talagalay laba bilood in lagu soo daabaco oo kale inay saddex bilood afar bilood shan bilood oo kale kulka qaarkood ay maaragtay qaadan jirtay nidaamka bixinta laftirkiisu qandaraas bixinta laftirkeedu ay iyaduna laftu sidoo kale bilow xoogaa ay qaadanaysay taasoo sababi jirtay inuu had iyo jeer daahitaan uu ku yimaado sanadka labadiiba waa la xalliyey miisaaniyad ku filan oo lagu soo daabacay ayaa loo kaydgareeyey oon madaxda xafiiska uga mahadcelinayno talabaadna nidaamka loo maray brosiska loo maray wuxuu ahaa brosis aada u fududaynaya iyo waqti xadidan oo ruuxii qandaraaslaha lagula galay
inu mataqaanay nagula keeno bil gudahaydahayd fasalka 12aad ma jiri doonto cabasho ka iman doonto deegaanka dhamaantis sida aanu jigjiga maanta anagu oo taagan aynu arday walba ugu wareejinay baan dhamaan dugsiyada deegaanka muddo 10 cisho oo todobaadkan soo socda gudahiisa ayaan ugu wareejin doonaa haduu ilaahay yiraahdo fasalada kale ee ka soo hooseeya wixii iyagana ka yimaada daraasadkoodii baan wadnaa meelaha ay goldoloolooyinka ugu badan iyo maadooyinka dhibaatooyinka badan ugu jiraan baan iyagana daraasadkoodii wadnaa muddo yar oo kooban baan iyagana dugsiyada hoose dhexe iyo qayb ee saraba ayaan insha Allah kaga jawaabi doonaa haduu ilaahay yiraahdo dhankiisa madaxa xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyay talaabadan uu xafiiska waxbarashadu qaaday ee uu buugaagta ardayda ugu qaybiyay manhajkan oo baahi badan ka jirtay waxbarasho markii la leeyahay arday waxbarasho baranay koow waxaa ka waxyaalaha in boodka inuu helo in boodka markaan leenahay waa inuu macallinkii helo fasalkii helo buuggii waa inuu helo waxyaalaha maaratay necessary-ga in kolaba laga maarmayn weeyaan kadib ardaygaasi uu dadaali karaa ardayga dadaalkiisa ayaa markaa ku xiran tahay haddii in boodka laga xaqabtiro dadaalkiisa ardaygana uu ku daro ardayga dhibca fiican baa laga rajeynayaa laakiin haddii la waayo buuggii ardaygaas waxba ka dhiman bay ka dhiman tahay maanta waxa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsanahay hadda ka hor saddexdii arday ama fasalada qaarkood afartii arday ayaa hal buuga isku haysan jiray hal buuga tusaale ahaan buugga maadista afar arday baa la isku siin ama saddex arday baa la isku siin marka goormo exercise la siiyey gaadhayaa buuggaas sidii loo baahnaa ugama faa'iidaysanaya buugga ardaygaas maanta dhammaan fasalada 12aadka waxaa la siiyey 1-to-1 maado walba waxaa ardaygii loo dhiibay hal buug baa loo dhiibay si uu maaragtay uu u dadaalo ardaygii maaragtay waxbarashadiisa loo kobciyo taas waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonto ardayga maaragtay natiijadiisa waxaan dhan loo sameynayay waa outcome-ku inuu wanaagsanaado weeyaan sanadkii hore saan ognahay ardayda 12aadka ama ardayda naga aaday jaamacadaha aad bay u yaraayeen faktorada maaragtay saameynayay dhowr xaaladood bay ahaayeen koow waxay ahayd inuuna in buud ku dhameystirayno ardaydu buugaag ku filmeen haysanin lambar 2 hadda ka hor ardaydu dependency bay ahaayeen waxay ku tirsanaayeen qish qishkiina waan joojinay marka sanadkan waxaanu ka xalinay in buugaagtii maaratay la siiyo natiijadii hore ka wanaagsan baan ka rajaynaynaa sababtoo ah saan horeba kugu sheegay waxa lagu xisaabtamo waxa weeyaan waa in buudka fasalka inuu cidhiidhi ahayn macallinku inuu macallinkii joogo inuu ardaygu buuggii haysto intaa mid ka mid a hadduu iska dhimo ardayga natiijo lagama rajaynayo fiican laakiin haddii intiiba laga haqabtiro ardayga waxaa laga rajaynayaa inuu natiijo fiican keeno ardaydii sanadka hore jaamacadaha noo galay in ka fara badan baan sanadkan ka rajaynaa inay jaamacadaha noo galaan koley weli maynaa gaadhin laakiin annagu qaabka aanu ku xisaabtamayno rajo fiican baan qabnaa hadduu la yidhaahdo muddo aan ka badnayn 3 bilood ayaa ka harsan imtixaanka uu diyaargarowga jaamacadaha heer qaran ee fasalka 12aad sidoo qorshuhu yahayna dhanka tayada oo keliya ayaa xoogga la saarayaa musiqii iyo qishtiina gebi ahaanba meesha waa laga saaray sidaas darteed buugaagtan waxaa lagu daabacay muddo kooban si loo siiyo ardayda buugaag akhrisa oo ay awooddooda aqooneed ku dhisaan imtixaankana diyaargarow uga sameeyaan maamulaha dugsiga sare ee sheekh cabdisalaam ayaa soo dhoweeyey buugaagtan ardayda loo keenay isaga oona sheegay inuu ardayda ka caawin doono inay imtixaanka natiijo fiican ka keenaan maanta haddaan warbixin yar ka bixiyo buugta la keenay maalintii sabtida ahayd bishu ay 7 maanta oo isniinana bishu tahay 9 waan bilownay xaqiiqdii buugta fasalka 12aad baana loo keenay hal arday hal buug bay u heleen waxaa nasiib wanaaga kii oon sanad ku dhammaanin haddii uu naga soo gaaray buugtii waxaan rajaynaynaa inuu xagga dadaalku inuu xagga dhinac un ka yimaado maa xaggii dowladda iyo xaggii maamulka iyo barayaashu kari waxaan ka liidanaa xaggii waalidiinta iyo ardayda waxaa keenay waalidiintu ardaydoodu warkamahayaan xataa inay yimaadaan iyo inayna iman mooga waayo ilmihii baaba ka adag waalidkii waxaan ku xaqiijinayaa hal waalid oo loo yimid oo yidhi ilmaygu waa sidee waxbarashadiisu ma hayno taasna waxay ka imanaysaa waa dabagal la-aanta weeyaan waalidiinta marka waxaan ka codsanaynaa taya waxbarasho waxay ku iman kartaa dhammaan cidda ay khuseyso isu kaashataa haddii ay na garab galaan waalidiinta iyo ardayda dadaalka dowladdu kuma yara buugtu way keeneen hadda ka horna halkii buug 4 arday bay ku qaadanayeen buug fasalana maba haynaba
فصل تمناد يه سقالات سقالات من سدع الله بالله سيي تمناد سدع سدع بالله سيي كوي تمناد نو عنو سين أفراف نسيبونا كمان تلا بتمناد كوي تعانك كاروس كويو هل بوك هل أرتبة قاتل وعن كوا حقيقيين لا مجرد سدع البلاد الصور دافي لما وحنا ويديني بوك تاسو معلنا لقطة أرجع لقطة وعن كنا قاقلا أنا بوك تبعت بوك تاتا ولا كاني وحن لقى قوان إن أنا قلت تبقى الكلام كسامي لو إن بعد ذا أفرت بوك أفرت ما ده ما أنتي لينه إن بوك تسوق قاتان إن بوك تحفظان سنة كتبها يا قدي السنة إن بوك تسمى بدأ يكسو عليها دكسيا لابريري ولا نسي سنة كان عصوب على قدرة لابريري لابريتوري يسديت فصل قلبين تبغى ولا كدمان عدة يقول جامعة والله هذا اللي وحنو يبيان مك قلبين ويبيان oo ina anaga qalabeynna weeydeen macallimiin oo noo soo tababareen laboratoriga ee tijaabooyinka magaalada Arsa Sinlay wixii maamulka waxbarashadana wixii iyaguna dhawaay wada raawshoodii Cabdi Quraasii wixii sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee magaalada Jijiga ayaa waraysi aan la yeelin wuxuu guud ahaan kaga warbixiyay geed socodka waxbarashada dugsiga sare ee magaalada Jijiga sanadkan anaga ardayda noo galeysa imtixaanka ee rajaynaynaa inay galaan waa 1300 arday ardaydaas waxay kaga duwanaanayaan ardaydii hore waxyaabo badan iyagu heleen oo ina ardaydii hore helin ba jira waxa kamida sanadka hore ardaydu ma haysanin macallimiin fiican oo tayo leh mid kale macallimiintu ma dhameystirayn oo ma buuxin maadaama rashwada iyo wax dhaceen sanadkan laakiin macallimiintu ardaydu way wada haystaan maadooyinka way wada buuxaan buugta daabaca oo sanadka hore jirin sanadkan buugta daabaca ala arday waxa loo gaarsiiyay hal ka arday hal buug buqatay dhammaan sagaalka maaday dhigtaan ardaydu waxa kale oo inta dheer library-gu oo aad u qalabaysnayn ama buugaag badan ka dhameeyay iyadana waa loo buuxiyay laboratory-ga oo shaqeyn jirin hadda kor isagu uu shaqeeyay go ardaydu inta badan ay isticmaalaan marka laga reebo chemistry-ga oo lab technician u baahan markaan eegno sanadadii hore waxaa jiray qish wax la yiraahdo qishkaas oo ahaa mid ah lugooyo horumarka mustaqbalka ee wadanka kaasoo keenaya inay dad madan oo waxba garanayn inay ka soo baxaan jaamacado kadib jaamacadda markay galaan ay iskuulka baxaan inay intay waxba wadi kari waayeen ay soo noqdaan iyagoo sababo kala duwan oo fara badan sameysanaya taas kulli waxay dhibaato weyn oo wadankeena dhib ku ah horumarka bulshadana dhib ku ah laakiin imika sanadkii hore waad ogeydeen waa la joojiyay qishka inkastoo in ardaydu iyagoon aaminsaneyn haddana taxanka galeen waa la joojiyay markii la yidhi meena aaminin sidii iyadoo ay taxanka galeen qashkiina waa la joojiyay taas waxay u noqotay cashar fiican inay ka qaataan ardaydu oo ay sanadkan dadaal fara badan keenaan iskuulkana aan la dadaalo waalidiintoodu way ogyihiin way wacyi gashay sidii sanadka hore maaha iyadana taa laftigeedu waxay keenaysaa in ardaydu natiijo fiican keenaan kulli diyaargarigu iyagu waa intaas waxaan rajaynaynaa inay sanadka hore dhibcahoodu dhaamayaan ardayda inkastoo dhibaato kale jirto oo ah ardaydu basekooda hoose ardaygu hadduuna base ka dhisnayn ma fiicnaanayo tusaale ahaan markaan saalayahay 8-aadka ardayda soo gashay iyaga markay ardayda 12-aadka iyaga dhiganaya 8-aad soo baasayeen oo kale waxay ahayn arday qish lagu soo bixiyey oo waxaa laga yaabaa qaar aan iskuulba dhiganayn inta laga buuxiyey in ay soo galeen 9-aad isla 9-aadkoodii haddana inay qish ku soo baxeen oo ina iskuulkii si fiican waxba u dhiganayn marka muhiimadda ugu weyn waa in la saaro maartay ardaydan soo galaysa sagaalaadka horta runtii waxa lagu farxaa arrin aad u muhiim ah ardayda soo gashay sagaalaadada sanadkan way ka fiican yihiin ardayda sanadada hore soo galaysay waad ogtihiin arday badan baa ku dhacday 8-aadka markii la joojiyey qashka halkan annagu ka qaban jirnay 600-700 arday oo sagaalaada sanadkan waxaan qabanay 820 arday kaliya 820-ka haddana waxaan kasii saarnay 448 arday oo fojiray waxaa soo haray badda 700 wax marka taas waxay gada waxa dareemaysaa markaad gasho fasalladooda iyo macallimiinta wax u dhigtaaba inay xiiseynayaan waxbarashadii maadaama yihiin arday soo dadaalay oo basekooda fiican yahay waxaan ku wacyigelinaa in ay mataqaanaa ay dadaal dheeriya sameeyaan aqoontooda ay dhisaan bareefadada kale ay dhigtaan annagu wixii aan la qaban karnana aan la qabano la dadaalno si ay natiijo fiican u keenaan maxaa 20-aadka markay gaaraan.
وري لمن عدى أحمد أي سوق الوريس اللي هي شيء وزير كحجيك حفيز كوح برشة الديجان كصومالي ده يسوق عن السجود سؤال وجوه دي جدهان كيد شعرت كوح برشة الديجان كل واحد برشة ده صار نكسر نهيبه ونلاش بني آدم كوي حوين إنجليز كوي حولها أفكار قلادة حلوها education for all تسمع هذا وحوين وح برشة ده إتكستا وباهن ده كوين با وباهن أرضي ده وباهن وحاولوا باهن ديرك أو باهن سادرت هذا مركا مهمة ده وح برشة الله هذا هاي وحلا سوكو بكرم معها سادرت هذا مركا حفزك وح برشة الله وتعين هاي إن لما دتك كنا والديان كسوام على ذا ير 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 ووين مية مقالبة هاي دتك أي نغضان تد كبها جهلية سلام مركا أنا وحنا أخريه وحنا قراء ومدنا هو ذيقه وحي صح يوحي خلدنا دتك لو فهم كرينا نغضان dadka lagu qiyaaso 8 milyan ee deegaanka ku nool in gabi ahaanba la gaarsiiyo waxbarashada ee necessary-ga ama loo baahan in la gaarsiiyo ayuu xafiiska horta si guud markaan ka hadlo waa asaasan yahay inta markaan ka gudbo sidaan ogsoonahay kulay dalka Ethiopia isbeddel baa ka jira reform baa ka dhacay waxbarashadana qayb muhiim bay ka tahay daraasad waxa la sameeyay nidaamka hadda ee waxbarashada ku socoto in wax laga bedelo xagga tayada iyo xagga tirada iyo qayb galka guud ahaanba وحالة سمي وحلي رضا رود ما بحلي رضا ما فنتو كارتا فبشي وحلي رضا يلا سمي يي تاسو لقوها قيجينا يو تايدا وح برشادة لقوها قيجينا يو سيدا در تايد هدي عنو صور دار دعو دينا عمارت امتحانات كا عنو صور دار دعو هلية دي هوري طبان كسانة صور دار حني اما وقتي دي هوري حد كا هوري سيبا سيابا كلا دوون با امتحان كلا قودا فجري كاسو اي كوكا تاي قشكا taaso ay keentay markay inay dad badan ay ardayda jaamacadaha ay ama ay dhacaan ama tayo xuma ay timaado macallin fiican la waayo arday fiican oo akhlaaq leh akhlaaqdan ay yaraato taasa darteed marka waxa weey sanadka dhaweeyd waxa la sameeyay qashka in la xakameeyo ayaa la sameeyay xakamayntii iyo isku daygi wax fiiska sameeyay tiro badan oo arday baa dhacday markay qashka la joojiyay oo ay access ama fursad u heli waayeen inay qashka helaan dad badan baa dhacay arintaas oo lama filan waa ay ku noqotay deegaanka iyo dad ardaydii isla markaana sanadkan ay dadaal badan sameeyaan daraasad markaan sameeyney dadaal fiican ay hadda sameeyaan si ay hadda kadib dadku way isku wax leeyeen qashka isku wax leeyeen natiijada markaa ay soo baxday ardaydii diyaar garow fiican bay sameeyaan xagga maartii ka qaybgalka iyo barashada iyo kusugnaanshaha goobta isbeddel baa laga dareemay arintaas waanu si aad keen doonaa insha Allah wax barashadu saddex darajo loo kala saaray كوباد إلا لحد إن لقد جو مركا ريجون إكزامينيشن مركا هنا كوباد إلا لحد لحد إلا سديدات سديدات إلا لو يتفننات بلقد جاي سديدات كو حنغانا يا نوع ناشنال إكزام أو كلا يو نغانا يا تفننات كنا ماشوا كبح يا لو يتفننات كا يا ودي أرجعوا كجامعة دا يا يا نغانا يا مركا فصل كلا يتفننات كا امتحان كي تفننات كا ها سديدات بلو صاروري كي تبنات كلا قادن جري يعني أستغنى وحاوين لابي تبنات كوان با جامعات اللوغة دي ياوي كدقانتا تاس سيقود مركا وقرشاح لقاتي وي ديغان كسو مالي دا مركا نصو دا دعو حفيز كوح برشادو وحو هشيس رسمي اللا قلي وكالات دا ديارين تا امتحان كهير فدرال حد دا وحي كهوري امتحانات كاعدة سوا لغو ديارين جري لكن سنة كان جيجيان كو ديارين حفيز كالغو ديارين يا خبيرة دا ديارين يا inaan anagu diyaarin karo awoodeeda iyo qalabkeeda mandate-kan ka soo bixi karo ayaa isla qaatay hadda waan diyaarinaynaa waxay u baahan wixii u baahnaan computer iyo qalab iyo human resources waan u diyaarinay sidiyadadka in xagga sanadkan lagu diyaariyo diyaar garowgeeda meel fiican buu maraya oo waxa weeyaan imtixaanka sidiyadku way oo international exam oo kale ayuu noqonayaa adag yahay laakiin waxaan ku guuleysanay inuu deegaanka Soomaalida isaga diyaarsado khubradi loo baahna waagi hore wax la sameen jiray adsawo team loo diraya af hawashiga af Soomaali lagu turjumaya kadib ay imtixaanka af Soomaali lagu diyaarinaya marka 3 iyo 4 isteeb la mar jiray haga kharash badan ku bixi jiray marka dad buuxin karo haga markay nagu yimaadeen qolada imtixaanaadka heer federaal markay nagu yimaadeen ay in ku sameeyeen daraasad ku sameeyeen waxay haqiijiyeen anagana dhiirigelin ku siinay in anaga ka soo bixi karo heshiis baan kala galay dhammaystiran haddana waxa weyn qorshihii sidii dadka waa diyaarintii meel fahmay maraysaa way socotaa
إن أنا بقول كي بقول كود السنة حد كديبنا عن أنا واسكوف اللاج حاجة امتحاناتك أيام رجينا امتحان كتمناتك ها لو تمنات بلوريشي أنا وكدول إنه عشرة ذي عن كبرنا السنة كهرة قشكة يدوبتوين كيسي أرت مركو هرسو وحن كود دارنا إن أرديدا لو تمناتك سنة كانوا حانو طابع عني بوقت كوف اللات ويالفك أردي يبوق ناس لجاران حتى وان دمينا سنة كانوا طابع عني تججج لبذا دكسي والله قابيي قبلذا نطلبات كنا جالسينينا أردي كستوى حي ريدينج ماتيريال أها أما أخرس كأوف ذيلها إنه كود دارو لو تمنات كنا قش كسان سنة كهرة بلوغ عن كوب لونبا سنة كنا توت تلبن كجوجين كلي لو تمنات كما وحوين حيرك للدون أو دن وحبرشة بقش كون جوجينينا حدي بقول أردي لو باستور نظيفة تاسع مدام فايز كن أردي أما تمن كن أردي بلا تيا حوين بقول أردي أو ونعكسن أو دكتور أو إنجنيير نقول أخلاق ونعكسن أو باستيا مهمة ويا أمد مرك وحبرشة لا تعلانة يا حدي سوق لقي يبصدو شهدو ينكي تيا ذا مشك بحيسة مرك لو تمنات كديار جرو جهدا عنك قال لي وحوية إن وقتك نقدر مندتك سفيا وحبرشة لو جساعدو وحيو بعدين لورد أميسترو لو يتبرد كمركز الجيران السنة كهر النتيجة كافية عن إننا نحله أيه إنه قرشيزن بلش هذا ديجان كوردنا وحنكو عجلينا والدين تجودي والدين تا وحوين مسؤولين تدمرين كي يقبل الله يجودهن دي هرك بدون مسؤولين تا يه بلش هذا دمبا وحنكو يأرضي ذا وحنو شيءنا إن وحن قشك لرهذاي وخيانة يحي خيانة أمد مال مجارسين يسوع مسكح هذا دتك صنادة مسكح فرن ويا وقت الكفر أنا واحدستان إن أي أقانت هذا وقع البحان جهرين كذا جولستان وحبرش هذانا ديجان كان خيرات بدن بولي هاي حنو بحنا إنجنيير جيولوجيست وانو بحنا هاي بيحرين دت نو سميان أو بحنا هاي اسمه هذا أو بحنا هاي لخاطر بنو بحنا هاي دت كاسي سنتسيانين سنتسيانين تي أقانيان دخل الدون إن عن هلاو دت مارتي نفط هذا كلسان وحبرش هذا تيادو هذا حاس إلا كر أي أقانت هذا كجارة إن عن هلاو dadkan inay arintaa ka go'naato ayaan soo jeedinaynaa akhiyaray todobaadkan intaas waxaan idin ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena todobaadlaha waxbarashada oo aan idin la socodsiinayaa aniga oo farax badah dhanka beentu waa saaxiibkay Ridwan taliya intaan kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah aniga akhiyaartayga la qayb qaadatayba waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah waxbartaan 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 barwaaxa gaarnee وحبرتان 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 بروخ قارني